مدن مدح وينه مدن حاف قريزة وزير هذا قريزة وزير هذا قريزة بارلمانكا قال منو إيو قلها وزير هذا إلى سعودانيكا إيو لبدا أقل كسره البرلمان كه قائمين على قدومي كحيك كواد أبشي بخاري أقل كه قلها شعب كه إذا ما قلب كسيدة ومهر تليا حوجة ذاك الصوماليات سلاطين تهلك جوكتا ورمضة هدهان شعب وينها رجال الجنوب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحال رنتي آدي آدي كما بعد علنا يا سيدة والتين مضالة قلبك فرن أو ديرن أو شرفت وين آدي كسو لويسي عنك إيه وقفت جاية ودن مدينة وحيكت الجميسة دولة جعيل كينا وحيكت الجميسة ساد مجعيشين من مدى وحيكت الجميسة سيداد مجعيشين مرتدينا يا مدحنين صفر كان دير عن صوق لي وان ما انت كل جوغة مقالة قال كعيو مقع نبحي ايوان مقشي صماها وحوية وصفر كيد بويش سينتا صوم عليك بويش سينتا معنى هذا وحيتا هاي قفر بو هكين جوغة مقالة قال كعيو يقفر بو صومالين بقيسان اياه laga bilaabo maanta inay noqdaan nabadoono oo aniga iyo madaxweynaha xaafan ugu horeyno waxaan rabaa magaaladan gaalkacayo inay noqoto hooygii iyo hooyadii dib u heshiisiin Soomaaliyeed waa magaalo taariikhi ah waa magaalo magac weyn ومجالا يكبر اوذان هل كيغور ام هاكو راهدا هريا دونك دكي وفي فرعون اي كي مالين سياسيين تاني وقوة نفسنا وقور يا الله ونحرسته عبد الله عيسى برامس الكبور يا صومالي برامس الكبور يا عبد الرشيد علي شرماكي الله ونحرسته oo kadibna noqday madaxweyne noqday Allah uu naxariisto waxay ahaayeen runtii dadkii Soomaali midnimadeeda ka shaqeeyay oo ay ahayd inaan sii xoojino inaan wadno ma aha inaan dib u noqono galkacayo nabada waa Soomaali nabada ogaada walaada iyo dhibaatadu magaaladan waxay u geysatay inay san kobcin dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan inay san u kobcin iyadoo waliba arkay magaalada magaalo weynna tahay magaalada ugu weyn dowlad dhexayney tahay haday magaalada nabad noqon lahayn oo aad ka shaqeyn lahayd nabad ganacsiga iyo dhaqaalaha adduunka iman laha magaaladan macnaheedu waxay tahay wixii la soo gudbay wixii hadda ka dambeeya inuu san waqti naga khasaarin inaan xasuusnaano inaan nahay dad waala dad ee helaa
wiil yaabtigis inaan nahay inaan xasuusnaano. Su'aashu waxay tahay marka gaalkacyo ma waxay ku tartamaysaa colaadda, mise waxay ku tartamaysaa nabad iyo horumarka? Go'aankaas idinkaas ka leh, go'aankaas idinkaas ka leh, idinkeena idinka go'daa. Annagu waxaan idin qaban karnaa oo keliya in aan isu kinkeenno, inaan niyad wanaagsan dhexdiina aan ugu jirno, si wanaagsan aan dib heshiisiintu uga shaqayno, waxa alla wixii loo baahan yahayna aan gelinno. Laakiin idinkaan idinka rabaa inaad keentaan nabadda. Nabaddaas waxaa laga rabaa inay keenaan kow salaadiinta, culamaa diinka iyo madaxda siyaasiyiinta ah, iyo idinka oo la doonayo inaad ku khasabtaan. Maxaa yeelay idinka way wax ku luminaya, waa idinka horumarka, waxbarashada, dhaqaalaha idinka ku luminaya. Magaaladan waxaa imaan lahaa, magaaladan waxaa imaan lahaa, maxafrada waxaa imaan lahaa, investment ha imaan lahaa, oo shisheeye oo Soomaaliyeedna waa imaan lahaa. Waxaa loo imaan la'yahay magaaladan ay u ballaaran leedahay, waa weyntahay hadda, waxay u sii weynaan leedahay. Waxa weeye qofar wuxuu leeyahay meeshaan ama dhibaato ka timaadaa oo lacagtaada iyo dhaqaalaha ku weydaa, macnaheedu waxay tahay idinkaa ku shaqalaa markaas, idinkaa ku shaqalaa go'aanka dib heshiisiinta idinkaas ka leh ee ogaada. Annaguna waa ballan, waa idinkala shaqaynaynaa. Suu madaxweynaha sheegay, waxaa idinkaga maqan nabaddaas, waxaa idinkaga maqan horumar baa idinkaga maqan. Annaga dowlad ahaan waa idin keenaynaa waxa alla wixii horumar u baahan tihiin, waa idin keenaynaa. Laakiin sidaad arrihii soo dhaweyseen maanta, qof walba oo Soomaaliya waa in loo soo dhaweeyo, walaalaatiihiin soo dhaweeya. Insha allah waa kala war qaadanaynaa. Waxaan u nimid halkan dib heshiisiin, taasoo aan ballan qaaday maalintii lii doortay, aan ballan qaaday gacan miigu siinaysaan magaalada inay noqoto magaalo nabada oo horumar leh oo mustaqbal fiican leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.